dadka bariga idinka sii xiga iyo harkiina idinka saaray deedu waa la yaqaan waa la yaqaan dhulba hanta waa la yaqaan harti waa la yaqaan markii 1990kii lasoo galay waxa weeyaan waa hooyadii hooyadii Soomaaliland weeyaan ubadka aan ayeyda u ahay ee laascaano jooga ee aan u damqanayo ee aan jeclahay waxaan balugubad le waa meeshii Soomaaliland laga xoreeyey markii 1990kii lasoo galay waxa weeyaan waa hooyadii hooyadii Soomaaliland weeyaan bilo dhan baa halkaa la fadhiyey halkan ayaa Soomaaliland xundurteedii mandheertii Soomaaliland halkay ku dhalatay balugubad le ayay ku aasan tahay waxaa keenay horumarka nabadgelyo waxaan uga faa'iideynayaa ubadka aan ayeyda u ahay ee laascaano jooga ee aan u damqanayo ee aan jeclahay waxaan horta ilaahay uga baryayaa in ilaahay nabad waarta ilaahay siiyo waxaanse kaftanahayga ahaatee waxaan ka markhaatay ahay markaan anigu wasiirka ahaa dhowr sanadood aan wasiir ahaa inta yaree xeerada ku soo dhacda waxaa la odhan jiray horta gobollada fogfog ayaa loo qeybin jiray annagoo hareere joogna oo gobollo kala duwan ka socona ayaan qofna ka daba hadli jirin wixii la yiraa bari baa la geynaya waddadaanu soo marray ee Hargeysaan ku soo marray ilaahay baa og xaalkeeda og dhowr saracadood baad ku soo jiraysaa marka waxaan leeyahay caano jiilaal bay Soomaalidu rabaa cambacan dareen waxa meesha ku soo dhacayaaba iska yar laakiinse ilaahay mahadi 2-3 sanadood Soomaaliland ma gaajoon 2-3 sanadood Soomaaliya cid ma baryin waxaa dhismay waxaa horumaray waddooyinka la jeexay ee idin soo gaara bari iyo galbeedba soo gaara cisbitaalada iyo jaamacadaha iyo horumarkaas nabad ayay ku dhasheen adduunku may dhalan haddii adduun ay ku dhalan lahaayeen Soomaaliya dhismi lahayd oo malaayiin mahe trillions caalamku geliyo markaa lacagi wax ma dhasho sharaf iyo nabad iyo iimaan iyo daljacayl ayaa wax ku dhashaa marka waxaan ilaahay uga baryayaa dadkan ayeyda u ahay dadka bariga idinka sii xiga iyo harkiina idinka saaray halkanaa laydinku jecelya halkanaad ka mid tihiin halkanaad xoreyseen halkanaad leedihiin cid idin ma laha idinkaa leh marka waxaan ilaahay idinka baryayaa in waxaa isafgaran waaga inagu dhex jira in ilaahay naga dhex saaro oo aynu nabada qaadano oo aynu dalkeena ka wada shaqeyno bar iyo galbeed meel u yahayba una ducaysan ilaahay balugubalena ceel siiyo oo wadadaana u hagaajiyo idinku ba ducadiina way kacdaayeen ayeeyo idinkana waxaan idinku ammaanayaa deedu waa la yaqaan waa la yaqaan dhulba hanta waa la yaqaan harti waa la yaqaan waa dad sharaf leh maasha allah waa madax dalkoodii bay joogaan iyagaa degan cidi lama laha cid fursad ugama baahna ayan wada dhisanno.